السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما قد يجي ياسمين وايا كسودو عافي ما تفيعن ولا عليه وائل سلام. هذا يقول عسبتين سودو هذا ولا عليه كانت وائل سلام سيتهين مال في عين هاي فاملي جينا كورما عافي ما تكينا كورما سيدري موسين مع المهان سيتهين مفي عنتهين الحمد لله أنا كوافي عنها channel kaygan caafimaad fi indhahaayo waxaan soo dhigaa fiidiyaal arbaco iyo sabti aan ku dadaalooyaa insha Allah sidii janaay ilaahay hadaba arbaco iyo sabti maalmaha kale oo isniinta ah iyo arbacada ah iyo sabtida ahna saddex fiidiyo waxaan soo dhignaa aniga iyo Saalax Fitra Wellness Couple channel kaas asagana caafimaad iyo waxyaalahaas asna uu ka hadlayo oo Ingiriis ah marka xaggan ku soo darso waa kaas maanta waxaan ka hadlaynaa butter kan ghee Soomaalida way taqaanaa faa'iidada uu leeyahay aan ka hadlaynaa aniga waxaan ka gataa dukaanka dabiiciga ah waana USDA organic non GMO organic inuu yahay oo dabiici yahay waa ujeedaa waxaan ku dadaalaa inuu grass fed yahay masha Allah tabaarakallah marka maanta maxaa ooga hadlaynaa subag waana furaya ee wax yar suk okay horta omega badan uu leeyahay omega oh arafta waa yaabaysa mujeda saas u jaalo u yahay walaalayaaloo geedkan aniga waxyaalo badan horta faa'iidadiisa aan ka hadlayaa laakiin maanta waxaan rabaa in aan aad u xasuusiyo gabdhaha walaalahay ah oo hormoonskooda dhibaato ku qabaan aniga abaa Yasmin anoo ah oo idinka wada weyn oo xaas ah ilmo badan soo dhalay butter geegan walaalayaalo waxaa la ii sheegay cunugii labaad markaan dhalay aan caafimaadkayga waxyaalo hoos u dhibaaya isoo mareen saalaxan u sheegay dhakhtar uu la shaqaynayay daawo dhuleydii waxaas isaga bartay la shaqaynayay aa wuxuu dhahay actually nin ma ahayn naag ay ahayd oo muslimad ah oo kala hadlay caafimaadkayga siiba hormooniskayga markaasay waxay tiray butter ghee ha cunto markaa uriye waa ka orday mararka qaarkood oo haddana yar tahay aqligaagana yar yahay waxyaalaha kuu roon maba ka siisid hadda leensoo buraaruga Suleyman waa cunugeyga labaad todoba cunugaana ilaahay isiiyey maasha allah tabaarakallah ide marka cunugii labadaasoo ah marka shan cunug ka bacdi leensoo buraaruga waa markii hee adduun isku daatay hormoonigii uu ka daray caafimaadkii hoos u sii dhacay marka maanta waxaan ka hadlayaa subax kasta markaan soo kaco maalmaha aan soo manin maanta waa soomaali aan soo manayn fiidiyan duubooya saaka markaan suxuuranayay hal faliiq rooti aan qaatay waxaan qaatay mindi yar intaas camal aan rootiga mariyay mujeda malab yar aan korka ka marsaday koob shaax aan samaystay ilaan soomaaliya ahee aan ku suxuurtay marka rooti faliiq hadaa marsato waa kuu fiican yahay haddaa rooti faliiq marsato laba ukun saarato cad yaroo abakaaro saarato hormooniskaaga aada ugu fiicnaanayaa mashaari haddaa karsato ilaa maalin kasta ukun ma cuni kartid waa fahmayaa mashaaridaas wax yar ku darsatid maasha allah hormooniskaaga waxaad arkaysaa isbedelay marka waxaan ka hadlaynaa faa'iidada butter ghee-ga omega uu leeyahay waa ka hadalnay energy uu ku siinayaa dadka banooniga ilmaha orodka iyo waxaa sameeyaan cuntada ugu dar best performance ay helayaan energy siinayaa waxaa waaye way sii xoogsanayaan digestion keenana wuu u fiican yahay dadka calool xanuunka qabaan geedkan sida lo'da laga keenay subagaas waa ujeedaa lo'a kuma sawiran laakiin waa la soo kariyay inta la kariyay xuubka dhan wasaqda dhan laga qaaday dadka lactose intolerance ah oo caloosha xanuunaysa subag caadi cuni karin caanana caadi cabi karin geedkan lactose free waa laga bixiyay wixii lactose-ka ku jiray ma fahmaysaa
waxaa kaleeto uu ku jiraa cuntooyinka saliidda marka lagu karinaayo, alif ooyasha iyo qumbaha markii karkarka laga badiyo faa'iido ma helaysid, laakiin batar giigan markaa ku karisid cuntada aad ugu fiican yahay. Maasha allah tabaarakala. Waxaa kaloo soo haray dadka kalsiyumka ku yar, ilka xanuunka qabaan, lafa xanuunka iyo waxaas, aad uu ilkeenna ugu fiican yahay. Believe me, boneskeena, lafaheena iyo ilkaheena waxaa la yiri maasha allah uu u yahay, sababtoo ah vitamin k yuu leeyahay, vitamin a yuu leeyahay. A waa vitaminka indhaha, moogtahay indhahaaga haddii brashar iyo wax ku jiraan ama waayeelada indhaha ka sheeganayaan glucoma cudurka la dhahayo oo brasharka ay gadaashiisa ka haayo kaleeto wuu reduus gareyna, wuu yareynayaa la yiri. Subxaana allah. Colesterol qofkii qabao kan waa cuni kartaa la yiri, dhakhtarkaaga weydii la hadal. Maasha allah tabaarakala. Difaaclayaashaada immune systemkaaga kor usoo qaadaa. Difaaclayaashaada hadday badan yihiin caafimaadkaaga waa fiicnaana, jiradaada waa yaraanaysaa. Subxaana allah. Jikada adoo ku jirta haddii mataqaanaa foornada ku gubta iyo mataqaanaa meel wax kaa gaaraan haddaa mariso wuu fiicnaynaa, ku horu karaysanaa. Ilmaha fimanka qabaan beemkuu sheegay, hadda ana wejigeygan ku bilaabay inaan mariyo, gacantaa marsanaya wejigaan ma oga, wejigeygana saas u wada mariyaa. Ilmaha fimanka qabaan cuntadana ugu dar, maraq markaa karinaysadna ugu dar, ama briisk markaa wax u karayso kale saxankiisa ugu shubto, markuu cuntada karkarayso wax yariis saas ugu walaaq, macalgad yar u qaad cunto saxankiisa ugu dar cunuga. Maasha allah tabaarakallah. Gudaha afka haddaa ka siiso ilmihii, wejigana ka marisid, habeen kasta marsada dhe, qofkii fimankiisa xun yahay waxaa arkaysaa geedkan fimanka agniga waxaa la dhahay fimanka badan oo ka yareynaya insha allah tacaala. Waxaa kaloo la yiri caafimaadkiisa waxaa waaye dadka waayeelada halmaamiska ku dhacaya, fadlan cuntada ugu dara batar giigan, cuntada ugu dara dukaanka dabiiciga ka helaysaa, amazonka ka dalban kartaa, iyadoo kambanigan maste ma aha, kambaniyaal kalaa jiro isagoo faa'iido leh. Waxaa la yiri halmaamiska xusuusinta, it improves mental function, maskaxda marmar ma aragtino oo you cannot concentrate camal aad ugu fiican yahay. Subxaanallah. Haddaa iskool cunuga u dhiganayo, haddii macalin dugsi aad tahay, haddii macalin qur-aan aad tahay, marmar buuqi iyo daalka kaa batay, cuntada ku darso waxaa waaye xusuusintaada aad usii fiicnaana, maskaxdaada wuxuu siinayaa caafimaad fiican. Maasha allah tabaarakallah. Hormoniska geedkan ani waa ka dambeeyaa, waa idin sheega hormoniskaaga, it balances it well. Hormoniska haddaa isku ogaatid batar giiga, avakaarada, qumbaha, subxaanallah, waa yaabaysaa. Marka waxaa idin sheegayaa geedkan yaa la yasin batar giiga. Hindida aad ay u cunaan, aad ay uga dambeeyaan hindida, lafa xanuun badan ma maqlaysid. Dadka hindida eh lafa xanuunkooda ma badno, calool xanuunkooda ma badno, because ayurveda isticmaalan, ayurveda life stylekaas faa'iida ka helaysaa. Hindida badanka batar gii iyo huruud iyo filfil iyo way ka dambeeyaan, dhabar xanuun iyo filfil iyo aad ay ugu fiican tahay. Marka batar giigan waayeelada, lafaha xanuuna, mashaarida, wax yariis hadday maalin kasta ugu dartad, macaalkad yariis maart foodeeda ugu darto, faa'iiday helayaan maskaxda iyo fakarka iyo waxaasna, dadka oo xasuusinta dhibayso iyagana wuu u fiican yahay. Marka ugu roono hormoniskaagana isugu roono. Marka dadka hindida geedahan, batar giiga, huruudda, filfisha, xabaajiyada, kuumanka, koriyandarka, fanalka, way iska ogyihiin, waa aragta maasha allah tabaaraka. Marka annagan cuntooyinkaasoo kaleeto aan ku dadaalno. Marka maanta waxaan ka hadlaaya batar giiga, afkaaga faruuryaaga haduu qalalkiisa badan yahay, faruurtaada wax yariis qaad ee marso. Maasha allah tabaarakallah. Korkaaga haduu qalalkaaga badan yahay, habeen kasta isku dhabooq dharkaaga gasho, sariirtaada markaa tagtid mara extra sii saaraysa sariirtana kaaga halaabin. Marka maanta waxaan ku takhasusayna batargii hayasin. Cunug anoonaa siinaya ma cuni karaa? Ee subag waa wax yariis waa ku cuni kartaa. Haa, it's good for you, aad ugugu fiican. Kalsiyumka ilmahaaga, ilkahaaga kala baxayaan maaragta, ilafahaaga
أبا كهلي ساب ما شاء الله دكتورين تين اللي لحريرة أنا كان نوتريشن هيلث كوتش هاي عنتوين كان وصابر فائدوين كذا ووح إذا لقي بسدا أودي حجامة وصو بيا مركو حيالها سأن كود ده لا يا أنا إذا لقي بسدا إن شاء الله فيديو شيد هدا ويسد أربع يسبت السورة هذه مر مروح على غيابة يوتيوب كنو سكستو سينين مركت السورة هذه إن شاء الله جزاك الله خير مالو ونكسن سبسكرايب كريسو قمر لكنا نشتيسو سولك كور نفسي مالي ونكسن أنسكو أغانا بترقي إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaalaha i weydiinaya malabka intee laga helaa reer Minnesota eh Carmel Mall ka soo yaala waa ujeedaa 221 abaa faadum dukaankeeda waay marka sama sha Allah tabaarak walaalaha iga raadinaya inaan toobin u sameeyo habka la igu helaayo waxa waay xafiiskayga markasta waxa la i weydiinaya toobin aan rabaa abaayo inaan ii sameeyo sax ragana waa u sameynaa dumarkana waa u sameynaa fitra wellness center aana laga helaa qofka balan dhiganayo hadda ii dhowda hadda meel dheer ka imaanaysid sax toobin waa sameeyaa maasha allah tabaarak allah fitra wellness center appointment hadda dhigato aa imaato waa kuu sameynaya alaabtayda dadka raadinaya waxaa ka helaysaa caafimaad fiican .com waxaan ku gadnaa alaabo badan oo ka mid yahay malabka iyo alaabaha saalaxda dhuleedka gacantiisa ku sameeyo gurigeena isticmaalno buugga abaaya xafsa cooking with xafsa cidda cagaarka cunaan abaaya yasmiin qorte iyo raw recipe-ga aan qoray waxaas dhan caafimaad fiican .com aa ka helaysaa maasha allah sax gabdhahana waa uqiiqiyaa hoosta raggana waa uqiiqiyaa ragga baabasiirka dilay qiiqis aan u sameeyaa hafda xafiiskayga imaadid kuraastaas waxaa waay kuraasta qiiqinta gabdhaha hoosta infectionka p c o s waxaas dhan hawa ka shaqeeya alxamdulilah washukrulilah maasha allah ide fadlan haddaa alaabtayda dalbatid waxaan kuugu weydiisanayaa inaad ku dadaashid fadlan fadlan adreskaaga saxan ku qor meesha saysan dadka dhib ugu qabsanin adna waqti aysan alaabta kaaga qaadanin oo annagana nalagu soo celinin jazaakallah khayr sax alaabta aan ku qiiqiyo waxaa ka mid ah geedkan jaalaha u jeedid iyo saddex kale afar kalena way jirtaa kan ak yaalana postpartum dhahayana u jeedidna waa maamada gabadha noqotay maamo oo markay dhasho loogu talagalay shaah iyo cabayso maasha allah tabaarakallah naaskan caanaha ka keenaya xanuunkii mindhicir xanuunka waxaas dhanna joojinaya maasha allah